وفرتانك يونسوم او اه ورشاد كشاقينيسا سمينت داووينك آدانها استعمالان مركا وحانون هاليلو ورشاد مانت لده فري ايا سمينيسا نوعيه داك لدوون داووينك لغا كيني جري دالك ديباديسا وحا اين حرير عالمي اهلا لدهي شركاد لغا ليهي دالك توركيغا تاسي او سمينيسا داووينك تايدو دا ايسا ريسو ee muhiimka u ah caafimaadka qofka masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay furitaanka warshadan soo saareysa daawooyinka ugu horeyntii Dr. Cabdi Xaashi Aqiro oo ah maamulaha guud ee warshadan ayaa ka hadlay daawooyinka warshadan ay soo saari doonto iyo tayadooda walaalayaal maanta waxa dalkeenu nasiib u yeeshay bacd al muddo 40 sano ama 30 sano ka badan inuu nasiib u helay in la furay warshadii koowaad oo dawo sameysa oo dalka Soomaaliya yeesho warshadan waxa ay ku timid dadaal badan oo runtii ay sameeyeen dad badan oo aqoon yahana iyo walaalo Soomaaliyeed ayadoo ujeedadu ahayd in laba arimood aad loo cusleeyo oo ah labadaas arimood oo kala ah in dalku yeesho product ama dawo quality-geedu u fiican yahay iyo mid labaad oo ah in dalku u yeesho dawo dadku ay gadan karaan oo qiimaheeda qof walba oo Soomaali uu awoodi karo waxaan rabaa inaan idin la wadaago muddo ay hadda warshadanu ay shaqeynaysay qalabkeeda la keenay halkan waa la tijaabiyay productiga sameysay productiga test loo qaaday dibadda lagu toosti gareeyay waa la soo celiyay isagoo analyze gareysan lana hubo waxa uu ku jiraa inay yihiin oo ka kooban yahay wax sax ah saas daradeed maanta ayay warshadu waxay si official u bilowday sameynta noocyo kala duwan oo dawada ah gaar ahaan qaybaha kaniiniga iyo capsule-ka dalayd waxaan rajaynaynaa in ay warshadani ku soo saayidiso bulshada Soomaaliyeed caafimaadkeeda iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed wax badan oo wanaag ah dalayd dhinaca kale Dr. Mustafa oo isna kamid ah howlwadeenada warshad laga leeyahay dalka Turkiga oo soo saarta daawooyinka kana soo qayb galay munaasabadda ayaa isna dhankiisa bogaadiyay warshadan cusub I am here for a good project it's a medicine project by a joint venture between a Turkish company which have export to 17 countries and with the Yenisom company which will be I think it will be the first manufacturer company and it's a big proud of us to do something like that we promise you that we will make a very good quality products that we will make export from Somali to other countries ugu dambeyntii wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed oo isna madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay fikraddi ka dambeysay in warshadan cusub ee soo saaraysa daawooyinka laga hirgeliyo dalka burburkii dawladdi dhexe ka dib waxaan boorinayaa ganacsatayaasha Soomaalida iyo Turkishka oo runtii keenay kambaniga Yenisom oo aan maanta aan xarig jarayno xafladdeeda furitaanka waxaa sharaf ii ah in 30 sano kadib dalkeenna maantayto ay ka furmayso shirkad warshad dalka soo saareyso daawooyin dalka gudihiisa lagu sameeyo biilkan oo hor yaalla xukuumadda waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in aan shacabka u baasmarino uguna shaqeyno uguna adeegno si waafiya oo u dana shacabka daawooyinka quality-ga isticmaalayaan waxaan rajaynayaa urajaynayaa ugu dambeyn shirkadda oo runtii hadda aan soo arkay in ay tahay bilow aad u qurux badan warshadda siday wax u sameynayso inay noqoto mid wax ka bedeli doonta guud ahaan dawada shacabka isticmaalaan ayna ku heli doonaan tayo u dhowaata ayaga waad mahadsan tihiin shirkaddan waxaan u rajaynayaa horumar ballaaran iyo cooperation ay dawladda la sameyso guul
ayaa dirajeenaya hirgelinta warshadan cusub ee sameeyneysa daawooyinka ayaa hadii ay si wanaagsan uga soo dhalaasho kalinteeda waxay abuureysaa fursad cusub oo looga marmi karo daawooyinkii laga keenay jiray dalka dibadiisa ee aan la hubin tayadooda xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv muqdisho